ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle Mu'min Xuseen Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha guddi loo xilsaaray baaritaanka dilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo looguna geystay Allaha u naxariisay Sheekh Axmed Cali Faarax oo ka mid ahaa dadka ka shaqaynayay samafalka ayaa soo bandhigay xogo uu sheegay in ay ka dambeeyeen dilkaasi xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa ku sugan Galmudug. Gaashaanle Mu'min ayaa sheegay in dilka sheekha uu geystay askari ka tirsan saldhigga booliiska ee magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug, balse ay jiraan dad garab ku siiyay dilkaasi. Guddiga wuxuu soo saaray kow in si degdeg ah hay'adaha ammaanka Puntland iyo Galmudug ay u soo qabtaan eedaysanayaasha sare ku xusan iyagoo fulinaya amarka soo qabashada ee maxkamaddu jartay, isla markaana hor keenaan xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo maxkamadda ciidamada qalabka si cadaaladda loo horgeeyo. Labo, haddii eedaysanayaasha aysan hor imaan lana soo qaban muddo 2 bilood gudahood, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida u gudbin doona maxkamadda ciidamada qalabka sida galdacwadeedka eedaysanayaasha, iyadoo loo fadhiisan doono dacwadooda iyagoo maqanayaal ah, lana xukumi doono iyagoo maqan. Saddex, waxaa sidoo kale guddiga u soo baxday in saraakiisha booliiska ee qaybta Mudug iyo xafiiska la dagaalanka argagixisada iyo xuuraanka booliiska Galmudug ay sameeyeen waajib gudasho la'aan la xiriirta dhacdadan, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillahi tawfiiq. Umar Guxuur, Baynta City.